إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxa aynu ku soo dhex jirnay qisadii qawmu shucayb. Qisadaas runtii waa aayadda 9 baynu ka bilaabaynaa suuratu al-A'raaf. Waajibka ummadda ka saarnaa tujaaha risaala, risaalada abka ugu gudbinaya soo aragnay. Dood baa dhex martay adag. Doodaasi waqtiga hore waa soconaysaa, laakiin marka dhinacna tanaasuli waayo waxay ku dambaynaysaa, gacan ayay ku dambaynaysaa. Sida had iyo jeer qisaska aynu ka faa'iidaysanayna barayaan baa saas. Ummadahaasi ama rususha iyo muuminiintay gacan saaraan ama intaanay gaarin baaba ilaahay gacantiisu ku dhacdaa subxaanah. Wa qaala almala'u, qoladii madaxda ahaabaa waxay yidhaahdeen, alladiina kafaruu min qawmi, kuwii gaaloobay oo qoladiisiiya, waxay yidhaahdeen dadkii iyaga warbaahinta wax uga sheegaya oo wargaarsiinaya, lain ittabactum shucayban, haddaa nebi shucayb raacdaan, innakum idinku idan wakhtigaa la khaasiruun, waa guuldaraysanaysaa. Fa akhadatum rajfa, waxa ku dhacday dhulkii oo ilaahay uu la gilgilay. Fa asbaxuu, waxay noqdeen fii daarihim, guryahoodii, jaathimiin, kuwa jilbaha u dhacay, jilbaha wada dhacay. Alladiina kadabuu shucayban baa ilaahay, kuwii shucayb beeniye gaalada ahaa, ka'an lam yaghnaw fiiha, waaba iyagoon magaaladaa jirinba, sidii waxaanay degi jirinba waa gaatay. Alladiina kadabuu shucayba, kuwii shucayb beeniyey, kaanuu hum lkhaasiriin, iyagunbaa ahaa kuwa guuldaraystay. Fatawallaa canhu, xaggaasuu uga dhaqaaqay. Wa qaala, markaasaa wuxuu yidhi, yaa qawmi tolkayow, laqad ablaqtukum, waan idin soo gaarsiiyey, risaalaati rabbii, ilaahayga waxyigiisii iyo fariintiisii. Wa nashaxtu lakum, waanan idinla taliyey oo waan idiin daneeyey. Fakayfa aasa, sidee baan ugu murugoon doonaa calaa qawmin kaafiriin, qoliyo gaalo ah uma murugoon doona bu. Waa lugtaana lug hadhay dhebi, waa laga raaxaystay. Markii way hadlayaano dadkii bay la hadlayaan, weliba gaar ahaan kuwii nebi shucayb raacay iyo guud ahaanba dadka wixii u soo leexan lahaa xaggiisa, waxay yidhaahdeen wax dhaarla, in dhaar bay tusaysaa, la wallaahi in ittabactum shucayba innakum idan la khaasiruun, war waanu dhaaranee ninka ninkaa raaca, wallaahi karkaar ku weydaaranayaa bayna wakhsaaraya. Guul waxa la yidhaahda iyo horumar midna ninkaa agtiisa ma yaalo. Saas weeye oo had iyo jeer qofka xumaanta wada ama kufriga wada ama xaqa ka soo horjeeda aad iyo aad buu carabkiisu u dheer yahay. Salaquukum bialsinatin xidaad, allah wuxuu tilmaamay inay soo ridayaan carabo dhaadheero dadka ay ku dhibayaan. Marka sidaasay u dhigaan iyagu, war qofka diin iyo xaq iyo rasuul raaca uu khasaarayaa bay dhahay. Halka dambena eeg, kuwiish alladiina kadabuu shucayban kaanuu hum lkhaasiriin, ilaahay wuxuu ihi kuwii shucayb beeniyaba khasaaray. Iyagu waxay yidhahdeen waxaa khasaaraya ninkii shucayb raaca, markii dambena ilaahay wuxuu ku gabagabeeyey ninka intii shucayb beenisa way khasaartay. Khasaaruhu siduu dadku u qiimeeya maaha, laakiin waa sida rabbuna u qiimeynaya subxaana. Tilmaanta ilaahay baa laga qaadanaya subxaana.
marka arintu ma aha dadku sida waxu yidhaahdaan sida loo badan yahay, sida la soo celceliyo, laakiin sida mabda'a xaqa ahee sugan ee fidrada caqliga iyo cilmiga waafaqsan weeye. marka ilaahay baa wuxuu yidhi rajfadii baa ku dhacday. rajfadu dee waa dariiqo ilaahay ugaga aargoosto addoommaha kibra. ayuu dhulkana la gilgilaa, fa akhadatum rajfa, dhulkii buu la gilgilay, meelaha qaarkoodna sayxa, labadaba waa la isugu daray. dhulku dee waa adiga arkay oo marka uu dhaqaaqo xarako aada u yaroo basiida oo aada u sahlan oo in yaruun laga dareemayo, waxa dimaar iyo baaba dhulka ka dhaca waqtigan waynu ognahay. bahal sunaami ay u bixiyeen gaaladu baad ka dareemaysa raadka ay ku reebtay caalamka, badda iyo berriga labadaba, iyo waxa meesha ka dhacay. waxa waa dhaqaaq aada u yar wey, dhaqaaq aada u yar. laakiin iyadoo ilaahay isku garaacana ka war, ummadda waa la waayayba. waa tan aayaddu muuqaalkii ka bixisayba, alladiina kadabuu shucayban ka'an lam yaqnaw fiiha. alladiina kadabuu shucayban, kuwii shucayb beeniyey, ka'an lam yaqnaw fiiha, aqnaa fiiha bimacnaa wujida fiiha, waa la helay weeye. lam yaqnaw fiiha waxay sheegaysaa lam yakuunuu fiiha, waaba iyagoon meeshaa deganayn baaba la moodaaba. aqnat khalaa'an, meeshii waxay noqotay meel cidlo ah. aqnaa calayha alladii aqnaa calaa lubadii, sida ninkii shaacirka. marka waxa weeyaan nimankii reer shucayb beeniyey intii kale laguma darayo, qowmu shucayb oo dhan maaha, laakiin tilmaanta eeg, labada jeerba kadabuu kadabuu baa ilaahay u kusoo celiyey. intii diiday unbuu halaagaasi u gooniyey, oo asalkeedaba ilaahay xaggiisa waxa ka yimaada waa wax astaysan oo xikmadaysan oo tilmaantiisa leh. adiga jeer marka uu halaaga ilaahay imanayo, de inta uu doonaya unbuu ku ridaya, inta uu doonayo ayuu ku ridaya. saa daraaddeed iyagoo ummaddu meesha ku wada nool ayaa qaybina naxariista ilaahayba heshay, waa dadkiis ku magaalada ah, qaybina waxa ay heshay cadaabkii ilaahay. marka rasuulka iyo intaa rumaysa gaar un bay u bixi jireen, markay gaar u baxaan waxa lagu galan jireen wax isbedeleen, dabadna cadaabkiisaasa ilaahay ku horgufayaa subxaanah. tan kalena waxa weeye, hadday iyagu khasaare sheegeen, alladiina kadabuu shucayban kaanuu hum lkhaasiriin, khasaaruhu waa sidaa ilaahay u tilmaamay kuwii beeniyey. labada jeerba kadabuu kadabuu, bal nimankii beeniyey wax ku dhacayaga, nimankii beeniyey waa khasaare, nimankii beeniyey waa la waayey, raadkoodii baa la waayey, cidhibtoodaa gooday, meel alla meel ay mareen. marka isaguna fatawallaa canhum, saasun buu uga dhaqaaqay sidii rasuulkii horeba aynu ku soo marnay. waxa uu sheegayaa inuu waajibkiisii gutay, min allaahi arisaala wa cala arasuuli albalaaq wa cala annaasi tasliim, sida uu axadu lxukamaa aw alculamaa, caalimkaa weyne cabdimahan ibn mubaarak, siduu lahaa ilaahay risaaladuu keenaa, rusushuna dadkay gaadhsiiyaan, dadkuna waa inay hoggaansamaan. marka risaaladii ilaahay soo deji, rasuulkiina dadkii gaadhsiiyey, laakiin maya iyagii way diideen. marka ilaahay wuu cudurdaar dhameeyey. marka waxa uu leeyahay, waan idiin naseexey, risaaladiina idin soo gaadhsiiyey waanaan idiin daneeyey, waan idinla taliyey, waan idiin naseexeeyey, macnaha si xambaarsantay. fa kayfa aasaa calaa aasaasan u murugoonaya, sidee baan ugu murugoon doonaa calaa qowmin kaafiriina, qolo gaala. macnaha isagiiba shaki la'aan wuxuu isku qancinayaa inaanay kuwan istaahilin in loo murugoodo. taasoo waxa aad halkaa ka dareemaysa macnaha aayadda dawq markaad dhadhamiso, in naftiisu xoogaa murugo ay dareentay, dadkii uu yaqaanay iyo macaarifti meesha kula noolaa iyo in ehelkiisi yahiyo, wixii marka cawda loo jaray uu arkay waxa meesha ka dhacay iyo tacmiirtii hore iyo kharaabka ku xigay, ayaa qalbigiisu wax dareemay raxmadiisa rususha daraaddeed. haddana wuxuu isku qanciyey in aanay kuwani wax loo murugoodo ahayn, wax loo murugoodo calaa qowmin kaafiriin. sidaasaa ilaahay subxaanahu watacaala uu u xusay nimankaasoo gebagabadoodii waataa. inta badan qisooyinka marka had iyo jeer qur-aanku intuu qisooyin dhowra xuso uu soo gebagabeeyo, wuxuu ka sameeyaa natiijooyin, wuxuu ka sameeyaa cibrooyin iyo casharo.
wuxuu ka sameeyaa waxyaaba u baahan in aad ka dhugato qisada lagala baxayo mustafaadaat mustafaadaat waa cibar waa cidaad waa duruus tacliiq iyo faallo ayaa ilaahay uu saaraya haddaba warbixintaan lagu siiyey waa ilaaha khabiirka ah ee caliimka ah waxyigaa uu noo sheegay iyo qisadaa uu ka waramuu faahfaahiyey laqad kaana fii qasashihim cibratun liuli lalbaab ummadaha qisadooda haddaba ciddii caqli leh cibray ka qaadanaysaa cibarkiibaa ilaahay uu ka warramay iyo sunnadiisu siday ahayd iyo sida ummadaha ula dhaqmo iyo halka ummadaha laga raacayo faala guud wamaa arsalnaa fii qaryatin min nabiyin ummadna umaanaan dirin nebi magaalo fii qaryatin umaanaan dirin min nebiyin magaalo ilaa haddaanu magaalo u dirno rasuul akhadna ahlahaa dadka deggan waxaanu ku qabanaynay marka ay diidaan waxaanu ku ridaynay bilba'saa'i balaayo xagga jirka ah wadaraa balaayo xagga xoolaha ah lacallahum yadaracuun lacallahum yadaracuun yatadaracuun waxaa laga si ay u ilaahay isugu dhul dhigaan likay yatadaracuuna lilaah si ay ilaahay isugu miskiiniyaan ay u toobad keenaan uma intaa kadib dhibku intuu ku dhacay kadib badalnaa waxaan u doorinaa makaana sayi'a halkii xumaantiiyo dhibaatadu ay ka haysatay waxaan ugu doorinaa alxasanata wanaag khayr baa ilaahay u siiya iyo barwaaqo xataa cafow jeero ay bataanba xataa kafuruu jeer ay bataan wa qaaluu ay yidhaahdeen qad massa aabaana aabbayaashaya waxa ku habsaday baa la odhan jiray addaraa wasaraa dhibaato nafiya maalba leh way soo martay maxaa waxna soo maray ilaa ay ku sheekaysteenuunoo dabeedna ay laaweenba faakhadnaahum bagta faakhadnaahum waanu qabanay baktatan si kale abaa ilaahay u qabtay wahum laa yashcuruuna iyagoo aan dareensanayn war moog war la-aan iyagoo ku sugan ilaahay saasuu tilmaamay subxaana sunnada adduunyada iyo soo jireenku wuxuu ahaa dadkan caalamka ku nool imtixaan bay le ku jiraane waxaa lagu imtixaanaya shar iyo khayr labadaba wanabluukum bishari waalkhayri fitna sidaa ilaahay uuli sharkana waan idinku fitnaynaya khayrkana waan idinku fitnaynaya fitnadu waa imtixaan waa tijaabo marka hadduu qofku khayr helo tijaabu ku jiraa bal inuu ilaahay ugu mahadnaqo ku sabro hadduu dhibaato ay soo martana tijaabu ku jiraa marka xaalkoodu wuxuu ahaa intay dhibaato soo marto oo la kadeedo ayaa haddana laga fujiyaa markaasaa barwaaqo loo bedelaa waxaad halkaa ka fahmaysaa adduunyada sunnadeeda waxa weeye dawaamu lxaali min almuxaal in xaalad kelihi ay daa'imto ama balaayo ah ama khayruuna ha ka yaabay haddii wax ku haystaan ku xisaabtan inna maca alcusri yusra in dhibkaasi fudayd ka dambayn karo haddii aad khayr haysatana ku xisaabtan in laguugu imanayo fidradooda iyo caqligooda iyagoo isticmaalaya iyo abuurkooda caadiga ah soomaalidu waxa ay yidhaahdeen balaaya int islaamaha u badan balaaya intay kaa maqan tahay hee xaggay jirtaa khayrkaabay ku maqantay bay dhahe balaaya intay kaa maqan tahay khayrkaabay ku maqantay marka taa macnaheedu waxa wey balaayo la-aan maysi oo tani ma balaayo la-aato ma hawl la-aato laakiin qofna marka had iyo jeer dhibaata ay gaadho waa dadka aan dee sunnada adduunyada sidaa ula soconine wax ka duwan taa aaminsan marka ay balaaya ku dhacdana u qaadan waa iyo ama kaag ayaa ku dhaca markaasaa madaxu ballaadha markaasay yidhaahdaan waay siday waxan inoogu dhaceen kanaanu samayno kanaanu samayno wax walbo waan isku hagajinay wax walbo waanu ka feejignayni maxay waxan inoogu dhacaya way la yaabaa haddii uu wanaag helo oo wax isugu hagaagaanna waxay dadku had iyo jeer doonayaan waxa xaalkiisu uu yahay wax miir qababa haddaad aragto markaana uu waalan yahay qofka aan diinta iyo iimaanka lahayn baa dhaqankiisu noocaya laakiin nebi maxamed wuxuu sifaynayaa calayhi salaatu wasalaam qofka nolosha u fahamsan sidan qur-aanku u qiimaynayo inuu labada jeerba imtixaanaya wixii la siiyeyna ku imtixaanaya wixii balaaya ku dhacana ku imtixaanayo labada jeerba sabir looga baahan yahay wuxuu yihi ina cajaban liamri lmumin ina amrahu kullahu khayr qofka muminka arinkiisu ninka muminka qofka muminkae wanaagsan arinkiisu aad buu la yaab u leeyahay buu nabigu waa wax lala yaabo macnaa wax lagu farxo oo la majeerto in asaabatu saraa shakara fa kaana khayran lah
haddii wanaag iyo khayr uu helo iyo nicmo wuu ku mahadnaqaa, markaasuu ku farxaa. Ilaahay buu ugu mahadnaqayaa. Haddii dhibaata ay ku dhacdana sabara fakaana khayran leh, intuu sabro ayay u noqotaa khayr. Labada jeerba faa'iidu helay. Saasaa Ilaahay u tilmaamay. Marka kii maa loo dhiibay iyo kii cilmi loo dhiibay iyo kii caafimaad loo dhiibay iyo kii cudud iyo xoog loo dhiibay ee maamul iyo awood haysta, ogow dad waxba ma dheera, wuu ka imtixaan badan yahay dadka. Imtixaankiisunbaa ka badan, ama afahma ama yuu fahmi. Markaasuu Ilaahay yidhi wamaa arsalnaa fii qaryatin min nabiyin, magaalana nebi umaanaan dirin, ilaa akhadnaa ahlaha bilba'saa'i wadaraa, balaayo waxaan ku ridaynay. Ba'saagu waa waxa jirka kaga dhaca, adiga iyo ubadkaaga iyo ehelkaaga, aafaadka ku dhaca iyo dhibka soo gaadhaya weye ba'saagu. Daraaguna waa dhibaatada xagga maalka iyo dunyada. Dad iyo dunya laga imtixaanayo dhibaata ku dhacaysa. Marka dee iskagamay dhacayn dhibku, waa marka ay kibraan. Kolka waxa Ilaahayna uu doonayaa maxay? Markanu wax ku ridayo iskama ciqaabaya uun, laakiin wuu soo dabaalayaa. Sida inaad u fahamtaa muhiima aayaddii kale, Ilaahay wuxuu ku yidhi dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacalahum yarjicuun. Waxay dhibaato geysteen baa in yar Ilaahay uu ka dhadhansiinayaa, waxaana loo jeedaa inay bal soo dabaalmaan. oo rasuulku sal allahu calayhi wasalam sida xadiidkii saxiixa ku tilmaamayo, qofka muuminka iyo munaafiqu way kala duwan yihiin. marka musiiba ku dhacdo qofka muuminka ah, wuu gartaa Ilaahay buu ayuu weydiistaa inuu ka dulqaado, markaasuu toobad keenaaya, wuu isfahmaa. qofka munaafiquna waxa weeyaan kalximaar rabatahu ahlu, waa dameer oo kale buu nebigu ciddii lahayd baa dabartay, dabar baa lagu xidhay dameerka ah. marka laa yacrif fiima rabatuuhu, waxay u xidheen iyo waxay u sii daayeen. dameerku marka la dabro ma yaqaan waxa loo dabray, marka la sii daayana wuu iska dinaahinuun oo daa wuu iska dhaqaajinuun. marka munaafiqii haddii balaaya ku dhacdana waa nooca, haddii laga dulqaadana waa nooca, waa kan oo kale. uma badalnaa makaana alxasanati sayi'ata xataa makaana sayi'ati alxasana, waa loo bedelay ilaa ay farabateen, ilaa farabadnaantay ku faani jireene. markii dambe nicmadan ay heleen ee kala badbateene, dad iyo dunyaba heleen iyo nabadgelya iyo awood iyo wax walba, faallo iyo warunbu arrinkoodii ku dambeeyey, waxay yidhaan qad masa aabaana daraa'u wa saraa, aabayaasheen waxbaa soo maray, iminka inagu waynu barbaraadaynaa, maxaa ina soo maray, maxaa markaa waxa weeye iminkaynu haynaa wixii aynu doonayn. faakhadnaahum baqtatan wahum laa yashcuruun. ilaahay wuxuu yidhi walow anna ahla alquraa, haddii dadka magaalooyinka degani ama caalamka ku noolay aamanuu ilaahay ay rumayn lahaayeen, wattaqow rabbi ay ka cabsan lahaayeen, la fataxna calayhim, waxaanu u furi lahayn barakaatin min assamaa'i walard, barakooyin iyo khayraad cirkiyo dhulka ah. walaakin kadabuu, way beeniyeen ilaahay iyo xaqii, fa akhadnaahum, waxaanu ku qabanoonu ku halaagnay, bimaa kaanuu yagsibuuna, wixii ay samaynayeen daraaddeed. afa amina ahlu lquraa, dadka magaalooyinka caalamka degani miyay ka aamin noqdeen, an ya'tiyahum ba'suna, inuu halaaga iyagu u yimaado, bayaatan goor habeennimo ah, wahum naa'imuuna iyagoo hurda. mar kale awa amina ahlu lquraa, dadka magaalooyinka degani miyay isdhigteen oo ay ka aamin noqdeen, an ya'tiyahum ba'suna duxan, in balaayada iyadu u timaado duxan goor barqaba ah, wahum yalcabuuna iyaga oo iska ciyaaraya oo aan ilaahay u soo jeedin. afa aminuu makra allah, ilaahay makrigiisa miyay aamineen, falaa ya'manu makra allah, ilaahay makrigiisa ma aamina, ila alqawmu alkhaasiruun, qolyo guul daraystay ayaa isdhigta oo ilaahay xaggiisa amni ka hela iyo isku hallayn. qiimayntaasaa ilaahay u saaray. dadkii ilaahay diin baa ka dhaxaysa, marka haddii diintoodu hagaagi lahayd, dunyaday doonayaanay u waasheenna si dhib yar bay u heli lahaayeen. oo qofkeedaba hadduu diinta ka ag dhowaado, qof sharaf buu helayaayo, dunyuu helayaayo, aakhiruu helayaayo, awood buu helayaa waxa uu doonayaba. xataa iqtisaadka iyo ummaduhu nolosha barwaaqada leh ee ay meelo kale ka deeyaan, halkana ilaahay uu ku tilmaamay.
waa dhab weeye. marka diin la qaato waxa badan ayay barakaadka, sidan Ilaahay u tilmaamay, cirkana maraqaa laga furayaa, dhulkana isaguna wixii ka soo baxayay buu soo daynayaa, labaduba way isweydaaranayaan. cirkana Ilaahay wuu barakaynayaa, roobku wuu badanayaa, dhulkuna wuu barakoobayaa, oo baadkii dad iyo dunya waxay intifaacsanayeen baa badanaya, waayo biyahana Ilaahay ba haya, baadkana isaga haya. marka kol haddii isagii la adeeco laga tala qaatay, labadaba wuu badinayaa. waxaad garanaysaa haddii la caasiyo sida aayadda dambe sheegayso in labaduba ay yaraanayaan. taas waa mid weeye, aamanuu wattaqaw, iimaankii iyo alla kacabsigii. usuushii iqtisaadka, usasal iqtisaad dhaqaalaha waxa gundhig u ah iyo nolosha raaxadeedaba Ilaahay oo laga tala qaato, la rumeeyo, la adeeco. barakooyinka cirka iyo dhulka, barakooyinka dhulka ayay noqon kartaa baadko qura ma aha, laakiin in aqoon Ilaahay ummadda uu siiyo oo futuuxaad, khayraad fara badan oo macdano kala duwan iyo batrool iyo wax walbale ay helaan. waxa Ilaahay uu ku qabtay haddii ay way beeniyeen, markaasaa Ilaahay uu ku halaagay bimaa kaanuu yagsibuun. marka ummadaha aa arkaysaa had iyo jeera qur-aanku ka warramayo la iskama halaagin, laakiin halka laga raacay waxay ahayd iimaan la-aanta iyo diin la-aanta. marka mar kale Ilaahay wuxuu ku celiyaa faamina ahlu lqura an yaatiyahum ba'suna bayaatan wahum naa'imuun, dee dadka magaalooyinka deganiyey ka aamin noqonin Ilaahay xaggiisa. asalkeedaba Ilaahay addoon inuu ka warwaro weeye xaggiisa, isagoo hadda rajaynayana inuu camal kasta oo uu samaynayo aanu isku qancinin adigu dad kuma jirtid, la iskuma jira adigu hebel baata ma jiro. asxaabi ka mid a asxaabta rasuulka oo loo eegaya inuu mujaahid yahay, shahiiday, ayuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waa ahlu naar. wuxuu galay dagaalkii gaalada, waanu shahiiday. haddana kolkaasuu nebigu leeyahay markii la hambaliyeeyey waxa weeyaan ahlu naar, waa laga yaabay. haddii loo fiirsadayna waxaa mid laga helay tuugo wax yara uu ku dhagaroobo qaata, nacawiis yar buu qaniimadii ka qaata. mid kalu haddana yidhi waa ahlu naar, isagoo noolba oo dagaalamayo islaba rogayo laga yaabayba sida uu ragu laynaya u kala gaabinaya, ayuu yidhi kaasuu ahlu naar. ila Ilaahay baa wuxuu sheegay rasuulka sallallahu calayhi wasallam. nin baa yidhi waan dabagalay oo dabagalay, markaasaan u fiirsaday war ninkan ummaddii u nusreeyey ee nebigu ahlu naarka uu ku sheegay talowba xagga laga raacay aad u fiirsatay, siduu u dagaalamaye u kala gaabiyey cadowgii, unbaa markii dambe isagu dhaawacmay, waa la dhaawacay. dhaawacii buu markaa xijin waayey, kolkaasuu isdilay, intuu seeftiisi halkaa laabta saaray caloosha ayuu hore ugu booday, xagga dhabarka ka baxday, kawbuu iskaga siiyey, qatala nafsa, natiijadiisi baa waxay ku dambaysay inuu isdilay. marka almuhim khulafaau raashiduun ummadda waxay ku tarbiyeen khulafadii jannadaba loogu bushaareeyey inay la ilmayn jireen waxa ay galeen iyo godabtooda, oo mid waliba odhan jiray talow Ilaahay ma iga dhaaf, talowkaasaan sameeyey aakhira maxaa yeelay hadda jannadana waa loogu bushaareeyey. marka Ilaahay makrigiisa, awa aamina ahlu lqura an yaatiyahum ba'suna duxan wahum yalcabuun, balaayadu inay u timaado habeen, balaayadu inay u timaado barqo, labada jeerba ilaan Ilaahay baa caalamka maamule, maalintiina isaga Ilaahay maamula, habeenkiina isagaa maamula. Ilaahay maaha sida dadka, dadka waxay ku odhanayaan maalintiina waxa maamula ka xoogale muuqda, habeenkiina waxa maamula ka dhuumanaya isqarinaya. beelaya nin baa dagaalamay oo maalintiina waxa adkayd beesha, habeenkiina waxa adkaa ninka. taa aad arkaysa maanta awooddii iyo tiknolojiyadii waxaa la isugu geeyay shakhsiyaad gabanaya, oo ninkii gaal la odhan jiray god madow biyo ugu shubay, raasaa kolba garoon la leeyahay waxbaa soo galay boqol duulimaad ha la joojiyo, halkaasa haddana wax galeen khadka casaha loo shido, dadkiiba waxa ku dhacayba walbahaar iyo raaxala-aan, godobtoodii waxay keentay raaxala-aan iyagana inay nafisi kari waayeen. laakiin Ilaahay sidaa maaha wuxuu ku leeyahay habeenkiina Ilaahay iyagoo iska warlabu ku habsan karaa
barqadiina iyaga oo iska warla, labada jeerba isaga caalamka maamula. Afa aminuu makra allah, falaa makriga ilaahay, falaa yaamanu makra allahi ila alqowmu alfaasiquun. Waa makri isaga u gaaraho, makrigiisu ka lamid maaha ka makhluuqaadka ee macalducufka gaadmadu ay ku jirta lamid maaha. Waxa halkaa aynu ka fahmaynaa dad muslimiina baynu nahay, ilaahay mahadi waa ku abtirsanaynaa, laakiin waxa lagama maarmaana inaynaan taasi imanin oo anagu boqolkiiba boqol muslim baanu nahay. Ma dadkana gaalnimo ka imanaysa, dadku weligoodba islaam bay ahayn, laakiin islaamnimadu ma aha shay qofka ku dhegane kelmad uu ku dhawaaqo ama ficil uu sameeyo oo gaalnimo ah ayuu daa kaga bixi karaa. Marka ku xisaabtan inaad islaamnimadaada ibtaalka ka ilaaliso iyo wixii burinaya, oo aanad aaminin macnaha makriga ilaahay, ama aanad isdhiganin camalaad samaynaysa isku dhiganin. alla wuxuu ihi awalam yahdi liladiina yarithuuna alarda min bacdi ahliha, awalam yahdi miyaanay u muuqanin, awalam yatabayan weeye miyaanay u muuqanin liladiina dadka yarithuuna alard dhulka dhaxlaya, min bacdi ahliha min bacdi ihlaaki ahliha, ehelkeedii intuu ilaahay halaagay kadib dadka marka dambe uu ku abuuray miyaanay u muuqanin. allow nashaau, haddaanu doonayno, asabnaahum bidunuubihim, inaanu iyagana ku asiibi macnaa ku halaagi doono dembigooda, taa miyaanay ka fikirinba. wanadbacu, waanu daboolaynaa, calaa quluubihim qalbigooda, kuwa fikiri waayey, fahum laa yasmacuun, waxba ma maqlayaan. aayaddan ilaahay waxa uu tilmaamay qolo kasta oo caalamkan mar soo marta waa inay ku dib u eegaan taariikh, oo taariikhdu had iyo jeer la akhriyaa nolosha ummadahay saxdaa. lidaalik baa qur-aanka qaybta ugu badan ay taariikh tahay, ilaa la tilmaamayba saddex meelood oo laba inay qur-aanka taariikh yihiin, ama akhar min nisf, in ka badan ba. waa waxa muraayadda waa maadigii iyo waqtigii tegey, nolosheenna mustaqbalkana lagu sixi karo. dhulka kuwa mar degay, kuwa iminka dhulka ku abuuran ee dhaxlay, ee ummadihii hore halkii ay deganaan iyagu maanta degani, miyaanay ka fikirin oo wax u muuqda aanay ahayn hadduu ilaahay doonayo inuu kuwanna dembigooda ku halaagi karo? macnaha ka fikireen ummadaha iminka halkan ku noolay sidii kuwii hore loo galay in iyagana loo geli doono, ha ka fikireen. sidaa nafteedu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, sidaynu xalay ku soo sheegaynay qisatu qowmi saalix, reer Thamuud, guryahoodii iyo meeshii laga halaagay ha gelina ilaa anta kuunuu baakiin, xadiidkii saxiixa. waar idinkoo ilmaynayo oo baqanayo oo warwarsan mooye ummadaha meeshii laga rogay laga halaagay ha gelina, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. xataa wax kale iska daayo meeshii la odhan jiray waadi almuxasar, maka kambalkeeda weeye, marka xagga Musdalifa laga soo socday mina la soo galayo, markuu halkaa rasuulku marayay ee uu ku soo socday makuu carafaad ka yimid, wuu yara gucleeyey gaadiidkiisiibuu hore u yara dhaqaajiyey. meeshan asxaabulfiil baa lagu halaagay, horay noo dhaafiya wey, asxaabulfiil baa lagu halaagay, oo halkii laga helaye kuwii kusii socday u kolanyaysna xagga kacbada halkii lagu halaagay wey naga dhaqaajiya. marka taasi waxa ay tilmaamaysaa ummaddu waqtiga ay qaadanayso waa inay ku cibro qaadataa wixii ka horreeyey, maalmahooda yarna aanay iska khasaarin, ay ka faa'iidaystaan. waxa ay tusinaysaa aayaddu sunnada adduunyada inay tahay in la isdhexlawn, shaqsi waliba iyo cid ummad waliba waqti bay leedahay, maalmuun bay leeyihin, wax wixiisu joogto noqonayu soconaya ma jiro. qolada qol ay dhexlaysa, qolada qolo. awalam yahdi, faacilkeediiba allow nashaa, jumlada masterka mutashayidka ah ayuu noqonayaa ka soo baxaya. awalam yatabayan, miyaanay dadka halkan degan caalamkee dhexlaya u muuqanin, allow nashaau asabnaahum bidunuubihim, haddii aanu doonayna sidaanu doonno inaan u geli karno iyadoona dembigooda ku qabanayno, miyaanay taa ka fikraynin dadkan? qalbiga qofka waxba maqli waaya, ilaahayna wuu sii qufulah, leanna qofkii waxaa la yihi labadaa yamaa dooran, wadada khayrka iyo wadada sharka, teebaa dooranaysa. markuu yidhaahdo wadada sharkaan doortay, ilaahayna wuxuu hor ugu sii afgembiyaya. falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum, tilka alquraa buu ilaahay yihi magaalooyinkaa
ilaa ummad waliba magaal ay degi jirtee. Ummad bannaan taagtaagnayd may jirine. Ummadihii caalamka soo maray qur-aanku ka warramay, ummad waliba magaalo iyo deegaan ayay kala goosteen, cidina cidda kale aanay waxba uga ogolayn fuurkeeda iyo mitirkeeda iyo kilomitirkeeda lagu xisaabtami jiro la kala ootay. Marka tilka alqura buu lahay. Tilka alqura magaalooyinkaana qushu calayka, waxaanu kaaga warramaynaa min ambaa'iha, warkeedii. Warkeedii ayaa lagu sheegay qaarkii. ولقد جاءتهم وحو يمي امدها رسلهم بالبينات رسوشوديبا اوليم معجزوين ايات عدد فما كانوا ليؤمنوا ما يرمين بما كذبوا من قبل شيء كل كي هر اي بينين كل كي دمنا ما يرمين كذلك يطبع الله سلاسم الى هي مسحاو دبولا على قلوب الكافرين قالوا قلبغود وما وجدنا لاكثرهم انتود بدن كما نان هيل امدها من عهد وحبلنا بلن اي الهي افليان امدها انتود بدن ما جيرين وان وجدنا وان هلي اكثرهم انتود بدن لفاسقين ايغو بلنتي الهي كغه بخو الهي كفلاغوباي اي عالم كوس ان لغا هلاغ ساسر ربنا او تلماوا نقص عليك من انبائها سايات كلاي تلماميا لنثبت به فؤادك si qalbigaagu u dego aad aragto wixii inaanu kan ugu horeynin mid xun iyo mid gaalooba aad ugu aragto aad ula takayufto abki rusushu u dhaqmi jireen oo kale marka min anbaayaha mintu tabciidiya faaidiinis min bacdi anbaayaha ummadaha iyo la halaagay warkoodii qaar ka mida baa lagu sheegay lagaagama wada qisoonine oo dee ummad intaasoo boqol oo sano noolayd warkeedu qisadan kuma koobna eh laakiin intii wax laga faa'iidaysan lahaa bilowgoodii dhammaadkoodii baaba lagu sheegayba ummadaha waa loo cudurdaar dhammeeyey macnaheedu ma ahayn in lagu kadiyey maadaama ilaahay uu bayinaat jaatum rusulun bilbayinaat rusulna way u yimaadeen bayinaatna way ula yimaadeen mar had bayinaatku waa mucjisaadkii bayinaatku waa aayaadkii rasuulku markii uu yimi mucjisana uu sitay aayadana uu sitay macnaheedu waxay ku marmarsoodaan bay jirin famaa kaanuu liyuminuu bimaa kadabuu min qablu waxay tilmaamaysaa macnaha shaygii ay kolkii hore beeniyeen may rumaynin markii dambe wey famaa kaanuu may noqonin liyu'minuu kuwa rumeeya markii dambe bimaa kadabuu min qablu kolkii hore waxay beeniyeen rasuulkii iyo waxyigiisii kolkii hore way beeniyeen may toobad keenin oo may tanaasulin oo ismay dabaqabataynin ilaa waa laga aqbali lahaa eh waxa alla uu tilmaamayaa inuu addoonku ogaado liyaclam alcabd anna lahu rabban yakfiru dunuuba jamiican inuu leeyahay ilaah dhaafa dembiga oo dhan ilaah dhaafa waxaa kaloo aynu ka fahmaynaa in tawbaddu ay waqti leedahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay yuqbalu tawbatu axadikum idaa lam yugharqir qofki mid idinka idin ka mida towbaddiisa waqti walba waa la aqbalayaa haddii aanay naftu ku soo kadinin oo dee aanay bahashu halkaa gaarin xawlaalmariidka kolkii halaagii ilaahay uu bilaabmo wuu xidhmay towbaddii markaa waqtigii hore wixii ay beeniyeen ismay dabaqabatayno may tanaasulin oo may garaabin bartii iyagoo ku adkaystay buu halaag ugu yimi marka fursadda dadku inay ka faa'iidaystaan weeye ilaahay baa qalbigoodii daboolay dabeedna fura u yeelan waayey dib baa taariikhda ilaahay u celiyo ummadahani waxa ay soo dhasheen iyagoo fidradda ku sugan fidrat allaahi alatii fadala annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illaah dalika addiinu alqayim diinta toosana waa taasoo qof waliba isagoo islaamah oo iimaankii islaamnimada ku sugan buu soo dhalanaya kullu mawluudin yuladu cala alfidra nabigu wuxuu leeyahy qof waloo dhashaabo wuxuu ku dhalanayaa fidrada fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi kama tuntaju lbahiimatu bahiimatan jamca sida neefka xoolaha ahiba isagoo selema uu soo dhalanayo markaasunbay dadku ku bilaabayaan dhegtoy gooyaan iyo iyaday jeexaan iyo iyaday calaamadiyaan waa la kala xidhxidhanayaa waa la kala calaamadsanayaa neefkii saliimka ahaya aan meelna astaan ku lahayn markaa qofkii isagoo islaama marka uu dhasho labadii dhalay
ayuunba yuhuudi iyo kristan iyo majuusi ka dhigaya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka cahdi iyo ballan bay dadku la galeen ilaahay caalam hore, waqti hore, oo caalamu dar la yidhaahdo, intuu isu wada keenay iyaga oo yaryar, intay laaleegaayeen isagaa garanaya rabbi, ayaa uu isu wada keenay. Markaasuu yidhi alastu birabbikum, sow ilaahiinnii ma ihi? Qaaluu balaa, ilaahayagiibaa tahay bay dhahe, ilaahayagiibaa tahay. Dabeedna waashadahum calaa anfusihim, naftoodii markhaati uga dhigo, wuxuu yidhi waydinkaa qaar oo maqaarka kale markhaati ka ahaada, kun haddii ilaahay qirteen dee si aan isku ogaan. Dabeetana kolkay waa weynaadeen, waa kuwan meel kala jeedhay. Markaasaa ilaahay wuu ina xusuusinayaa inaynu ballantii ku taagnaano, ilaahay inaan ballantii kaga bixin. Ballantaa laynaga qaaday waqti aynu yaryarayn, oo tagooga aabbaha dadka laga soo saaray, waxaa la sii jidiidiyey waqtigii rasuul waliba uu ummaddiisa u yimi, ayuu rasuul waliba ummadda ballan ka qaaday, kitaabkana kaga qaaday. Marka ballantaasoo adee dadku inay addoommo ilaahay noqdaan, ilaahayna ay ka dambeeyaan, sharcigiisana ay qaataan. Wamaa wajadnaa liakharihim min cahdi, dadka intoodii badnay ballan kumaan helin iyagoo ku sugan. Maxaa lagu helay? Wa in wajadnaa akharahum, intoodii badnayd baanu helay lafaasiqiin. Asaasaa ilaahay subxaanahu, in yarun baa mar walba ballantii oofinaysa. Faalladii ilaahay uu qisooyinkaa saaray iyo iyadoo lagu muujiyey ummadaha aada la yaabtay sida loo rogay, waddada looga duway, waxa ku dhacay inay gal u yeesheen, waxa la gudbanaabaa laguu sheegay ee ay ahayd inay yeelaan, wixii laakiin ay iyagu sameeyeen ba haddana lagugu xisiiyey. Waxaad ka garowday markaa inay abaal u yeesheetaa istaahilaanna oo ay ku haboon yihiin. Qisadii lixaad baa ilaahay uu bilaabaya, waa qisada ugu dheer. uma bacanaa min bacdihim, ummadaha dabadood waxaanu soo dirnay muusa, nebigii nebi muuse la odhan jiray, biaayaatinaa baan u soo dhiibnay, ilaa fircawna wa malaihi, fircoon iyo madaxdiisii baa loo diray. Fadalamuu bihaa, way dulmiyeen aayaadkii, way ka gaaloobeen. Fandur ee kayfa kaana, siduu noqday caaqibatu lmufsidiin, dad kuu dhulbi iskahaa cidhibtoodii siday noqotay. Waa lagu sheegi doonaa qisada xaggeeda dambaad ka eegi ee u fiirsa bal ha ilaawine. Waqaala muusa yaa fircawn, nebi muusa yidhi fircoonow, wuu bilaabay dacwaddii muuse, innii rasuulun min rabbi alcaalamiin, waxaan ahay rasuul ilaahay xaggiisa laga soo diray. Xaqiiqun waxa dhaba buu yidhi fircoonow, waxa dhab ah oo aan kuu sheegaya, allaa aquula cala allah, inaanan odhanaynin ilaahay xaggiisa ka sheegay, ila alxaq, wax dhaba hun mooyaan. Waxa dhaba ilaahay xaggiisa waxaan kaaga sheegaa waa wax run iyo xaqa. qad ji'tukum bibayinatin min rabbikum, waxaan idinla yimi wax cad oo ilaahay xaggiisa ka yimo, la taaban karayo mucjiso markhaati ah. fa arsil maciya bani israa'iil, reer banu israa'iil raaci, ummaddan gumaysiga ka daayo aan gaar u dejiyo. qaala markaa fircoon baa wuxuu yidhi in kunta ji'ta biaayat, haddaad aayad wadatood mucjiso la timi, fa'ti bihaa, deekee, in kunta min asaadiqiina, haddaad ka midtay kuwa runta sheegaya. saasuu nabigaasi nabi muuse calayhi salaam ayaa isagana ilaahay qisadiisa uu ka warramay. qisadan oo inta badan qur-aanku uu u soo dhigo si looga fahmo maa yusamaa bilistibdaad isiyaasi, xukunka awoodda xukunkoo laga faa'iidaysto, sida loo wado loo wado qofku ilaahnimo uu isla gaadho, halka ay ku dambayso xukunkoo si xun loo isticmaalo, iyo awoodda suldada iyo isticbaadka gumaysiga, had iyo jeer dadka caynkaa u dhaqma ee cadaaladda eegi waaya ee cid waxba u joojin waaya, bal natiijadoodu halka ay ku dambayso iyo foolxumada iyo ceebta ku dhacda iyo taariikh xumada ayaa qisadani had iyo jeer qur-aanka ay u taagan tahay. ilaa waqtigii ugu dambeeyey ee badda la quusiyey, ee biyihii uu liqay dhanaanaa ee badda, ayuu yidhi aamantu biladii aamanat bihi banu israa'iil, arrimankaan rumaystahay kii reer banu israa'iil ay rumayn jireen. ilaahay reer banu israa'iil rumeeyeen, haddan rumaystahay. wuxuu yidhaahda ana rabbukum alaclaa, wuxuu yidhaahda maa calimtu lakum min ilaahin gayri, kii u weynaa baana ilaahay u weynaa, ilaah kale idinma ogi, wuxuu yidhaahdaba halkaasuu ku dambeeyey. iyo in bakhtigiisa ilaahay bannaanka uu soo dhigay oo la yidhi haddaa ka shakideen oo istidhaahdeen malaakani dhimanba maayo, waa kaa alyowma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya,
ilaahay wuxuu yidhi maanta wax kale ma harinoo lagu dayn maaye bakhtigaaga ayuunba halkaa la dhigayaa bannaanka si dadku ay u eegaan loola yidhaha kana ma fircoonba bar ma fircoonba halkaa ku dambeeyey bakhtigiisi isagoo bannaanka yaalla marka waa noocaasoo faraacinada caalamka soo mara heer ay gaadhaanba afgembigaas unbay ku dambeeya iyo taariikh xumadaa nabi muuse wuxuu fircoon buu u yeedhay yaa fircawn magiciisii buu ahaa fircoon madaxdii masar soo mari jiray waqtiyaashaa magac u caana buu ahaa sida kisra iyo qaysar qaysarna dowladihii roomanka ahaa madaxda soo martaa la odhan jiray kaysar kisrana waxaa la odhan jiray kuwii reer faaris madaxdooda kayaasira iyo qayaasira iyo faraacina fircoon nabi muuse marka uu dee wax u sheegayo ilaahay waa yidhi faquulaa lahu qowlan layinan bal u taga oo fircoon wuu kibraye hadalka u dabciya laakiin hadalka dabacda san macnaheedu ma aha in xaqii laga tanaasulo ama nus loo dhiibo ama wax kale loo maluuqo isagoo sidiisiiya buu u dhiibaya xikmadna uu raacinaya wuxuu yidhi innii rasuulun min rabbi alcaalamiin waxa isaga ugu daraniba waa rabbi kaloo la sheego oo weliba ergana soo diray marka halkii ugu adkayd baabu ka abbaarayba waxa labaadoo ugu adkaa ummad uu addoonsan jiray oo uu ku shaqaysan jiray oo muddo dheer uu soo watay raggoodana laynayay dumarkoodana addoonsanayo iska sii daayo faraha ka qaab intii uu ilaahnimadiisa ku muujinayeyba ee uu ku goolaaftamayay intaana iska sii daa ilaahnimadiina ma lihid waba inta ugu adagba marka halkaa waxaad arkaysaa in ay habboon tahay mar walba usluub iyo xikmad waa la isticmaalayaa laakiin xaqu isaga oo sidiisa baa la sheegayaa leanna uma kala hari karo waa juz-un laa yatajaza waa wax wada socdo aan kala hari karayn oon rifrif aqbalayn xaqiiqun calayana way jirtaa calaya dushayda waxa waajib ku ah allaa aquula cala allaahi ila alxaq inaanan ilaahay xaq waxaan ahayn ka sheegin baa dushayda waajib ku ah laakiin qirada xafse waxay leedahay xaqiiqun waxa dhab ah calaa allaa aquula cala allaah inaanan ilaahay ka odhanaynin ka warinaynin ka sheegaynin ila alxaq ilaahay xaqun baan ka sheegayaa marka calaa bimacna albaab ay u taala halkan xaqiiqun bialaa aquula cala allaahi ila alxaq waxaa la yidhaha taasoo kale waa tacriif baa la yidhaahdaaoo sarbeeb si uunbay markaa u tahay uun min curdi alkalaam hadalka dhinaciisa waxaa laga fahmayaa adigaa lagaa sheega ama sheega waxaan xaq ahayn haddaad iminka qof sheekaysanaysaan oo tidhaahdo anigu beenaale may ama qof yaro murantaan oo tidhaa xaasha anigu beenaale may anigu tuug may isagu muxuu odhanayaa haddaa maanaa tuuga intuu soo boodaa buu ku odhanayaa haddaa maanaa beenaalo ah adigu kumaad sheegin laakiin waad ishaartay uun waad ishaartay anigu caynkaa ma ahi dee saas ma ahi ma waxa hadalkaaga dhinaciisa laga fahmaya adaa ah marka fircoon wuxuu ku leeyahay war anigu ilaahay kama sheegaya waxaan xaq ahayn adigoon ilaah ahayn baa lagaa sheegaa wax baadila waxaan keenay bayine iyo wax laygu sumaysan kara ilaahay baa keenay bayina mucjisaan hayaa ilaahay baa keenay fa arsil maciya bani israa'iil ummadana sii daayo gumaysiga ka daa intaa weyn marka nuxurka waxa uula yimee kow ka ahi waa cadaalad war dulmi baa dadka ku haysataa cadaalad ogow war cadaalad baan ku sheegaya macnaha cadaaladu waxa weeye ilaahay xaqiisoo la siiya waa awal cadl cadaalada ugu horeysa waxa weeyaan attawxiid dulmiga ugu weynina waa shirkiga iyo gaalnimada iyo kufriga ina shirka la dulmun cadiim midka labaada meesha ku jiraa waxa weeye ummad lagu xadgudbo way ka darantay dee qof lagu xadgudbo way ka darantay marka ummadda aad ku xadgudbayso xadgudubka ka daah marka waxaad halkaa ka aragtay rusushu asalkooduba waxay u socdaan litaxqiiqi alcadl si cadaalada ay u sugaan barwaaqada iyo nabadgelyada aayaadku ay ballan qaadayeenna waqhtigaasa imanaya laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan waalmiisaan liyaquuma annaasu bilqist miisaanka iyo qistiguba waa cadaalada marka rusushu saasay la socdeen hogaamin iyo awood iyo maamul laga waayay cadaalad halkaasuu ku haray raadkii fircoon buu hayaa astaamaha ummadaha xukunka ku fashilmay
ayaa uu taagan yahay bila cadaaladda. Wuu soo booday, wuxuu yihi, in kunta ji'ta biaayatin faati bihaa, haddaad dee mucjiso haysa keen, haddaad run sheegayso, haddaad run sheegayso, run baanad sheegayn, waxna ma haysid buu u dhigayaa. Qisooyinka qaarba waxbay kordhiyaane in arrinku intanuun aanu ku koobnayne dhul dheer la isla soo maray. Qisooyinka qaarkood baa sheegaya qur-aanka ku sugan oo uu iskabayaa markaa qur-aanku. Hadee nebi muuse haddii aad akhrido qisadiisa suuratul qasas iyo waxa ay kuu sheegaysaa dhalashadiisii iyo isagoo ka fakaday fircoon markii uu doonay inuu ikhtiyaalo oo uu ka takhalluso, isagoo tababar soo qaatay oo 10 sannadood adi soo raacay, isagoo soo noqday oo qarfo dhexe marka uu maraya isagii islaantii la kala dhaqaajiyey oo la yidhi halkaa tago, ammaanada iyo risaalada ka sii qaad, fircoonkaad ka soo baxsatayna u tag. Dabeedna sidii buu risaaladii ku soo qaaday, isagoon oranin islaantana dee halka la dhigaya ama xaaska yaa meelaynaya dee ama dib u dajin ku samaynaya, taa kamabuu hadalla ilaahayday leedahay dee kulle ilaahay baa meeleeyey. Iyaga rususha arrinkooda waa gaar, sidaa daraaddeed ba halkaa uu ku ambabaxayo sidii buu ugu tegayo, markaasuu ku bilaabayaa fircoon. Weliba cabashana wuu qadimayo wixii uu dareemayayo ilaahayow, dee carabka ifr waa kii lahaa, rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amri waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Ducada amarkuu ilaahay u qadimay kadibna walaalkiibuu weydiistay intee la raaciyo oo bal uu isgarab taago oo waxuu la iftiimiyo qosollahii limaad leh. Ilaa qof marka aad shay jeegto waa runtii yidhaahdo kuu jiibiya wax dhan weeye. Marka sidiibuu ku codsaday Haaruunna waa la raaciyey oo waqtiganuu bilaabmay xiwaarka iyo doodu. Doodani kolkii ay ku soo gabagabowday in fircoon ku fashilmay, awoodna uu isla soo taagay, awood ayuu isla soo taagay, kolkaasaa dagaalkani ku xigay. Fa alqaa casaahu, ushiisi ayuu tuuray. Weliba waa waqtigii bilowgii intaan suxaradu imanin ka hor ayuu mucjisada muujiyey. Fa alqaa casaahu, ushiisii buu sidaa u tuuray. Fa idaa hiya waaba iyadoo thucbaanun mubiinun, mas waadixa, mas masnimadiisa aan shaki ku jirin weeye. Wa nazaca yadahu, gacantiisii unbuu sidaa u soo saaray midig, halkaa gacanta bidix hooseeda kalinkileedeeda unbuu ka soo saaray. Fa idaa hiya baydaa u waaba iyadoo warwaraysa, linnaadiriina dadka eegaya, aada baa u iftiimaysa. Qaala almala'u min qowmi fircoon, madaxdii fircoon baa waxay yidhaahdeen, ina haadaa la saaxirun caliim, wariyaa kani waa sixirla xariifa, sixirla yaqaana weeye, aada u yaqaana. Yuriiddu wuxuu doonayaa, an yukhrijakum min ardikum, inuu dhulkiina idinka saaro duulimaad. Famaadaa ta'muruun, maxaa faraysaan buu isaga yidhi, bal waayad ka warrama dee haddaba. Qaaluu waxay yidhaahdeen madaxdii fircoon, iyaga oo fircoon la hadlaya, isu dhigay inay la talinayaan, arjih wa akhaah, isaga iyo walaalkiiba cagta u dhig, arrinkooda u kaadiyo ha ku degdegi. Wa arsil fi lmadaa'ini xaashiriin, wa arsil fi lmadaa'in, magaalooyinka waxaad u dirtaa xaashiriina, kuwa soo ururiya sixirlayaasha. Ya'tuuka, waxay kuu keeni doonaan, bikulli saaxirin caliim, mid kastoo sixirka aada u yaqaanay soo joojin doonaa. Muuse dee uu isubaayo, ilaahay baa ushan ku soo tababaray, uma kaadininba. Kolkiiba ushii buu sidaa u sii daayay, ulayaab lahoo jihooyin kala duwan loo isticmaalayo weeye. Mar waxay noqonaysaa lula lagu garaaco dhaameelka iyo geydhaha oo xoolaha loogu qaraabo, mar waa lagu tukubaya, mar waxa ay noqonaysaa riigii biyaha soo saaraya oo dhagax buu ku dhufanaya, mar gantaalii cadowga lagu isticmaalaya bay noqonaysaa, mar badaha biriisha loogu samaynaya. Waxa weeyaan arrin ilaahay waa ulaan caadi ahayn. Sidaa intaaba dee qur-aanku waa sheegay inay ushani u qabanaysa, ushii uun daawad baalay. Markaasuu dabeedna sidaa u sii daayayo otomaatig markiiba waxay isu rogtay, ul bay ahayd lagu yaqaanay qallafsan oo nin haysta eh, mas baa ilaahay uu ka dhigay subxaana wa tacaala. Rususha ilaahay wuxuu siiyaa tiknoolojiyadan cidina helinba. Horumarka rususha ilaahay uu siiyo cid kaloo heshaaba ma jirto, leanna waa mucjisa, mucjisadana rasuul unbaa hela. Rususha ilaahay ka mid ahaa ayaa qur-aanku uu ka warramay in sankiisu dheeraaday ilaa uu gaaray qaarad kale. Lama gaarin iminka
dhegtu way yar dheeraato, meel dheer waxba laga maqlaayo ma, araggiina waa dheeraado, meel dheer baa dayax gacmeedkii wax laga eegaa, lisankii wuu dheeraan laayahay. Laakiin si kale haddaynu u dhigno qaarad isagoo joogu qaarad kale inankiisii ka uriyey, inii la ajidu riixa yuusuf, yacquub baa wuxuu leeyahy wallaahi yuusuf baan urinaya, waa qaarad kale u joogaaba. Mucjisaadka rasuusha aad bay la yaabu leeyihin. Intaa wuxuu ku daray markii ushii ay bilowday inay hardafto, had iyo jeer bahalkan hoose waxaan la yidhaahdaa siqa, isaguna waxa uu leeyahay wax la yidhaahdo cabsi buu leeyahay, cabsidiisaa badan. Isagoo aan gacmiya adimatoona lahayn, isaguba dhulka hawaaro oo siqaya, haddana ilaahay abuuray wuxuu difaac, waxyaabuhu difaaca uga dhigay waxaa ka mid ah in laga baqo mas yar oo imika halkaa yar oo dhuubanba hadda qofku arko u didayaa, dadku bayr bay yeelanayaan. ilaahay abuuray baa waxyaaba suntan iyo waa mar dambe suntan uu isticmaalayo, laakiin horta waxyaabaha ugu horeeya waxaa ka mid ah haybadda. Haybadda markaasaa qofku didayaa jiridhaco, waa si aan loo dhowaanin oo looga cararo, looga fogaado oo u nabadgalo, qayb difaaca ka mida baa ilaahay uga dhigay subxaana. Tebaashiyo bahal weynna maxaad u malay, bahal weynoo ilaahay un og yahay wax liqaysa. أنا هذا الكذا بدا خاخ ذا ساكو سوها ما ستر وايا قعنتني وقعن عادية لكن مر الله مركا أهل قاك اللي كل هذا وسدا أقليه وسدا سدا قرآن كم على كلا تلمام أيه أيوم وسدا سنبوس وسيبة يا بيضاء للناظرين كوي افتيم أيه كوي أيه يوم بقى افتيم أيه قعن ومن غير سوء قعنتو برس مكمرين مي جبنين balaayo kale ma hayso, waxase ka soo fatahay uun nuurkii ilaahay. Markuu halkaa ku celiyana dee waa waxbuu iskaga cunaya ama waxbuu iskaga qabsanaya. Warkeeduba waa inta botonka lagu istaarayo iftiinkeeda iyo shucaaca ka soo boodaya layaab kale, waa inuu halkaa kilinkilada usluk yadaka fii jaybik takhruj baydaa, qur-aanku isagaa isfasiraya halka laga soo saarayo gaa hoose un gelibaan. nimankii kolka ay arkeen fircoonka ag dhowaa ee madaxdiisa ahaayee iska dhisayay almala, qur-aanku ku tilmaamay iyadood ka faa'iidaysanaysa maamul wal oo faasidiiba maaha qof qura ma noqdo, laakiin garba uu ku duulaa buu leeyahay. yaa haamaan ubli sarxan, haamaan buu markiiba ka bilaabi war bal fooq dhis, waa kan ilaah sheegay aan kor u baxaan soo eegaya. marka maamulkaasi marka uu helo garbaha xun ayuu duulaa dhaqaaqaa, haddii garbaha uu waayo laga jabiyana waa hawaarsadaa. marka nimankan malaa qur-aanku ku tilmaamay waa dadkii la dhaqaajinayay fircoon maamulka, haamaanu ka mid ahaa. sidaa darteed buu rasuulullaahi maxamed sallallaahu calayhi wasalam marka uu ka waramayay qiyaadada iyo hogaaminta wuxuu yidhi, markuu qof ilaahay khayr la doono, dad la talin ah oo ka agdhow oo wanaagsan ayuu u diyaariyaa, markaasay tallaabadu qaadayaa xun ka joojiyaa, meesha wanaagsanna markaasay ku dhiiriyaan. qofka markuu ilaahay halaag la doono maamul ku jira wuxuu u diyaariyaa un dad xun oo bitaan ah ayuu nebigu ka cabirayaa, la talin u ah oo ka agdhow, kuwaasoo dabeedna ku xeeran, kuwaasoo waxa ay kubadda u salaxaanba ay tahay meeluu ku halaagsamayo. markiiba kaartada iyagii baa la soo booday, kaartada ay kolkiiba dhigeene intaanu hadalba waa kacaanku ka dheereeyey baa la odhan jiray. qofka laga yaabo xumaantiisa, macnaha wixii la wadwadayba wuuba kasii horreeyaaba, waa istusnimo iyo ismaqashiin intaasaa u daran. suu idhaahda wallaahi hebel baa igu bannaan oo i waafaqsan, leenna wuxuu keenayba wax cajiibaba. markiiba way soo boodeen oo waxay idhaahdeen, ina haadaa la saaxirun caliim yuriidu an yukhrijakum min ardikum, halkaasay ka bilaabeen. mucjisadiisii sixir baa laga dhigay, isagiina saaxir baa laga dhigay, xaggaasaa loo duway. kolkiiba ta'wiilka la saaray waa ka wax la wacyigelinaya fircoon ka sakow dadka kale ayaa la wacyigelinaya, la jahaynaya, waxaanu ahayn baa laga dhaadhicinaya dadka. labada shayee midna lagu sheegay midna uu yahay waa laba isu cagsiya oo iska soo horjeeda. waxaa la doonayaa dadka in labadaa isu cagsiga ah kaa uu yahay laga duwoka ka soo horjeeda laga dhaadhiciyo. taanis bay ka faa'iidaystaan had iyo jeer
dadka noocaas ahe baadil wadayaasha ahay luqadda ay dadku fahmi karaan ayay wax ugu sheegaan iyo meesha dadku uu ka istaarmi karayo. Dadku waxay yaqaaneen oo wakhtigaa iska caan ahaa sixirka waxa la yidhaah muxtarifiina bisixr, dad sixir la yaalo sixirka ku shaqaysto aada ugu xariifo, waxyaaba cajaa'iba keena yaqaaneen, wax kale maha bay yidhahdeen oo cusuba waa kaa taqaaneen ee qariibka keeni jirun baaba ul keenay un sixirla ul keenay un weyn halkaasay ka rogeen. Waxa labaad oo ay u dhigeen oo ay ku weerareen nebi muuse kaga hor yimaadeen luqad kale oo dadku ay isleeyihin way fahmayaan, aadna way ugu xanaaqi karaan, bal meesha dalka la qabsanayagu meesha waa duulimaad dalka laynagu haysta. Yuriidu an yukrijakum min ardikum, muxuu saari waa keligiibe, waa isagiiyo haaruun ayaa meesha maraya. Markaasuu isagoo da intaasoo adduunye ah oo kala dambaysa iyo maamul iyo col iyo waxaasoo dadkiiba le waan addoonsanayaaba, haddana wuxuu leeyay labadaa nin soo ma aragtaan, wallaahi waa idin qixinaya labadaa nin, labadaasi meesha idinka saaraya. Yuriidu an yukrijakum min ardikum, markaasuu ka bilaabo. Dabeetana talabaadeed ka fahmaysaa waxa weeyaan, war nimankani labada nina wada socdaa, weliba Muuse ayaa si gaara hadalka ugu dhacaya isagaa doonaya, macnaha dee hormuud buu ka yahay risaalada moogta. waxay u dhigayaan war annaga naguma socdaa, Fircoon iyo macnaha maligiisii baa waxay leeyihiin annaga weerar naguma ah, waxba nama yeeli karaan, laakiin idinkaa dhulka laydinka qabsanaya, nimankani idinkay idinku jahaysan yihiine dee dadaw iska dhiciya. Markii dadkii iyo Fircoonba ay sidaa u sheegeen kuwii mufsidiinta ahaa ayaa famaadaa ta'muruuna baa timid, famaadaa ta'muruuna, maxaa faraysaan. Isagii baa marka hadalku ka soo yeedhay niyatu su'aal buu qabaa, amaba haddii defaada caatifa loo tixgeliyo, faqaala fircaun maadaa ta'muruun, wuxuu yihi maxaa daba dee maxaa ii sheegi lahayd, bal waaye hadduu sixirla caliima noqday dalkiina duulimaad ku yahay maxay idinla tahay dee maxay amraysaa, waaye hadalkoodiina way ka mid noqon kartaas nimankan mala ah, kuwan madaxyaweyntee la talinta Fircoon hadalkoodii oo lagu dhammaystirayana way noqon kartaa. Oo iyagii baa waxay yidhahdeen ninkani waa sixirla dhulkuu qabsanaya dal iyo dadba weerar buu ku yahay, famaada ta'muruun, maxaad na fari lahayd Fircoono, oo maxay odhan waayeen famaada ta'muruna ama famaada ta'muru oo ficil mufrada ay u isticmaali waana ficilkan jamaca ay u isticmaaleen, waa la weynaynaya, waa la weynaynaya. Maada taquuluun hadii iyo jeer kolka la leeyahay dadka madaxda ah oo kale, macnaha siyaadatak maada taquuluun, maxaad odhan lahayd maaragtay adigoo ah qof musharafa saas oo kale, famaada ta'muruun, maxaad dee noo sheegaysa isaga weynaynayan. Iyagii baa isu jawaabay, waxay yidhaahdeen arjihu akhaahu wa arsil fi lmadaa'ini xaashiriin, isagiiyo walaalkii arjih, dibdheg ha ku degdegin, go-aan degdega ha qaadanin, arrinkani diraasad buu baahan yahay, isagiiyo walaalkiiba dibdheg xaaladooda na suga dheh, magaalooyinka u dir xaashiriin, magaalooyinka gobolada waxaad u dirtaa dad kala u kala baxa oo rasuul ah oo macnaha dambaal wadayaala oo soo ururiya sixirlayaasha, waxay ku keeni doonaan sixirla kasto xariifa, sixirla xariifa ayna helayaan aan u badinna ragga, aan u rag badsanna bay yidhaahdeen, oo aan u xirfad badsanno, bikulli saaxirin caliim, sixirlayaashii baa layka soo kacay, sixirlayaashiina waxaaba wax dhan u ah Fircoon iyo kii meesha haystee ilaaha sheeganayay baaba idin doonayaba, dadka liita had iyo jeerkii u sarreeyaaba ku doonaya baaba wax dhan u aba. Markaasaa ay dee soo fadhiisteen oo maal ma helaynaabay ka bilaabayaano, maya madaxbaaba noqonaysaan buu haddii waxaad naga dhicisaa maal daayo. Marka taana qisaduna halkaasay kasii socon doontaa insha allah, mustafaadaadkana waa leedahay, intaasay nagu joogi doontaa. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.